اشمعنى حقق ميه؟ لو انا حاجه زي خالص مين بعدنا ايه وحقه شيء ولا المغني حقق ميه وحقه شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا سلام لمن تيمال بدنك جوكتا مع سوبر ومن يوتيوب قناة كذا ونسان واي يعني طوف أشياء وحالنا يا سود وهذا مرة وهذه مرة استحاد ما شاء الله الحمد لله هذا عسود كني مخرب ما شاء الله أنا وفرح سنة وحرجينا إذن كان هنا فرح سنتين نحلى وحاكون عنا بقول كي سبسكرايب ما شاء الله thank you so much لمن تينا مدي حكتو مركع سان كليجي مركع سان عم استحسنا وحلا سو صعدة horta wiligay kaliye barankii ma sameeyin daraad adno barankii uu sameeyay ay waxay loogaayeen tiina iyo waxay loogaayeen amira laakiin hadda waxa jecleysta kaliye ina sameeyo waxa jirta gabar walaalanaay asxaabnaay oo dhahay isra een waa laga yaaba hore youtube badan ina u aragteen waa gabar taqaaniin laakiin maalmaaneed wax barashay waxa ay ku mashquulshay youtube waa ay ka dhacday een ma sha Allah gabadhaasa noo soo socoto waxay dhahday xalay soo wacday waxay dhahday waan iimaana okay aan ku dhaane een hadaa amaliyad markaa tiinaa soo wacday aan taleefankii soo wacday taleefankii waxa saarnay een diyaarada saarnay qadka ma ku jirin tiinaa soo wacday tiinaa waxay ilaahay Israa isoo wuxuu subanaankii taagantahay waxa dheem soo bixirada doonayna waxa dheem aan marwiina doono ee adiga doonaa dhahay aniga markaa adinkii ma diin leetoos markaas sheekaysanayna maadaama aan kaliye bixi karin okay iyada way baxday hada tiinaa way doonta tiinaa naftirkeeda ma ogo waxa laga yaabaa barankigan inuu fashion noqdo hadoo fashion noqdo ma soo dhigaa laakiin hadoo fiicnaado wax soo dhigaa gacanta xataa ma ku celi kari wallahi bis marka waxay dhahday ama imaadaan leh waxay dhahday banaanka u dega ana soo waday okay soo wada dhahay marka soo jikada inta isku soo fadhiistay waxa ay u soo dhacday inaa baraf doonto kidib waxa sidaa marka iyada wax daay baraf soo gadmariine waa wac waa wac waa wac waa wac taleefanka ay qawaysay waxa dhe marka labadooda boo ku camirana labadooda kii iyo toosta ku sameeyna ama Isra ama Tiina yes haddana kinigi ee guriga jooga ila socod wanaag isla socod wanaag insha Allah 10 minutes later shaah ku soo shaqeynaa maya ku soo shaqeynaa ha ya anta iyo dadka waxa wada ya Tiina قفل
والله لا والله ما هي لا والله ما هي سوالنا معناه
تينا فرمني حشمي سدمي أقولها ويا بتاع يا نانت محارتا حالا الباكي يفرنو وحا سوق بسرعة تينا Bye bye.